كلنتي وناكسن داو ضيال هالكني ودوني ذا تواني فوكس ودوادا برنامج كي فلانقين تهرمها عالم كاوان هالكني ذين كسو قد بنوف بروالبا نغو كسو قادنا حدبا وحبها وقوة وين برنامج كا اما دوني ذا وقوة وين برنامج كا كسو قادن قلب كا هان ماان تدول استاقي دورنا سيداد لو ذا سعوتين دور برنامج او هرى اوان باهيني وحانوغا هادلاي ارمى لحريرا كتاب كا قرآن كا كريم كا iyo sida wadamada reer Yurub xisbiyadooda midigta fog ay ula dhaqmayaan iyo kitaabadii Denmark iyo Sweden lagu gubay iyo ka falcelintii wadamada Islaamka oo ugu horeeyo wadanka Turkiga barnaamijkan waxa uu daba socdaa isla barnaamijyadaas laakiin waxaan ku soo qaadaynaa dhowr dhacdo oo ka duwan ama dhacdooyinkii horeeto la xiriira laakiin hadana ka duwan ayaan idin ku soo gudbin doona هذا ما أها مسلمين كفل علسي أما با ما أها ودن مسلمة وارين تاسي كفل علي أما با دعذا كلاتو كتابك لباتلو قوغي سنيو لكن تاني وا دعذا كبدلان دعذو ينكاسي وانا ميد كميدا ودماد الرير يوروبو أو إذب سدي كدب تلابو ينكي يهان جباديه ودن كتوركو أو قوية راي اما اوغو هان جبهي ودامادا رير يوروب قاركود لبادا ودن اي دنماك اي سويدن وحا اي اهايان ودامادا اي ديباتادا سيكاد عدين ننكا قنصورغا كتاب كا قرآن كا اقوبي يكو اوكو هان جبهينا اي كاسو جيدان سويدن اي فيلان هوري اي وحا اوهد دون ايانين اي كميد نقضان ناتو تاسي او كدالتي ودن كا يوكرين دقالادا كتاگن مركي اي اركان ان ارهن تاسي اي مهم تهي in ay iyaguna naato kamid noqdaan oo 30 ka wadan ee ku mideysan ururka naato in ay 230 ku noqdaan ayay doonayeen iyada oo uu socdo qorshe wadamadaas iyo Turkiguna aysan isku wanaagsanayn maadaama uu Turkigu xubin muhiim ah wadamadaasi ka yahay ee naato uu ka yahay uuna sheegay in uusan aqbali doonin isaga oo markaasi ku andacoonaya arrimo siyaasadeed oo wadamadaasi kala dhaxayo ay kamid tahay magangeliyada uu sameeyay xubnaha ee kurdiyiinta iyo sidoo kale ta mucaaradka wadanka Turkiga ayaa hadda waxa dhacday in Sweden ay talaabadii guracanayd qaado ee kitaabka Qur'aanka Kariimka lagu dhibaateenay markaas waaki wadamada Islaamku ay ka wada hadleen waliba wadanka Turkigu sida adag uga hadlay arintaas iyada wadamada kale ee muslimiintuna ay ku raaceen madaxweynaha wadanka Turkiga barnaamijkii shalayto cidii daawatay ama intii dhageysatay waxa ay arkayeen in uu sheegay madaxweynuhu in ay VLAN u ogolaan doonaan ku biiritaanka NATO maadaama oo Sweden ay talaabadaasi qaaday Sweden kaliya ay ku ahanayso meeshaasi oo ay go'aankaas qaadanayaan ayuu ku hanjabay madaxweynaha wadanka Turkiga markii ay arintaas iyadii dhacday waxa dawladda VLAN ay la xiriirtay وزارة داخلية دبدة أودن كتركيا. مدحينها أودن كاسي أما فيلان مدحوينه هذا وحول حريري وزارة داخلية دبدة أودن كتركيا. وزارة داخلية دبدة وحي كلها دليان سدي أي أريمها سي أوسي سعودسين لهاين. مدحينها أودن كفيلان سولي نينستو أي وحول كذا واقعي إن أي إسلام مركب لحريران أنكر كدي مركب مدحينها أودن كتركيا. Rajab Tayyip Erdogan oo ku dhawaaqay in Sweden ay ka diidayaan xubinimada midowga NATO ama xubinimada NATO sidoo kale tanay Sweden lafteedu ay dhinaceeda ku hanjabtay inay sanan kara oo ogolaan doonin ku biirista midowga Europe Ninisto ayaa waxa uu sheegay in wargeyska wadankiisa ka soo baxa ee la yiraahdo Sonomat waxa uu sheegay in xafiiska iyo waliba wasaaradda arrimaha dibadda ay la xiriireen Turkiga waxa uu sheegay in wada hadal hordhac ah ay la yeesheen kaasi oo dhaxmaray wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkooda ama wasaaradda arrimaha dibadda VLAN iyo wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Turkiga isagoo ka hadlayay hadalka madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan Ninisto waxa uu sheegay in ay muujinayaan isbeddelka hadalka Turkiga ee ku saabsan arintan waxa uu sheegay in uu sidoo kale to wada hadal la yeelanayo xogayaha guud ee NATO si arrimahaasi loo sii ambaqaado warbixintan waxaa baahiyay wargeyska Daily Sabah oo warbixinada wadanka Turkiga iyo Bariga Dhexe wax badan ka qora
وحاكلة توه او يدنا صوب بحضي ان فيلان ما انتا اي شرعي كدكتاي دستور كوضان كيدنا اي كدرتاي ان اي سن مرنبا اقبلي دونين كتاب كقرآن كريم كاين وضان كودا لغو قبو دولة ده فيلان وحا اي شاكتاي ان اي دنبي تهي ان لغو كتاب كقرآن كريم كا وحا اي شاكين ان اي دبقلي دونان كان دبتقي دونان دبت بحكستا يسو صوب بحكستا كاسيو لدون يو ان كتاب كقرآن كان لغو قبو waxay dawladda Finland sheegtay in laamaha amniga ay si dhow ula socdaan talaabo kasta oo lidi ku arimaasi ama suurta gelin karta falal noocaasi oo kale tahay inay dhacaan waxay dawladda Finland sheegtay in ay diyaar u tahay inay dawladda Turkiga kala shaqeeyaan dhamaan arimaha ay diyaar ka yihiin ama ay doonayaan way kamid tahay in dhinaca iskaashiga diblomaasiyadda iyo sidoo kale to in aysan iyagu marin ama aysan ku dhicin wadadii ay Denmark iyo Sweden ku dhacan Sweden ayaa maanta wadnaha farta ku haysa marka la to kolkii hore to cida ay kaashanayeen ama garabka ay ka dhiganayeen ee eeganayeen waxay ahayd Finland iyagii Finland waxay wada dooneen ku biirista NATO hadii Finland maanta ay ku biirto NATO Sweden kaliged ayay ahaanaysa halkaas waxa kaga imanaya garab banaani dhinaca Finland oo ay ka garab banaanatay iyo NATO oo aysan rajo ka qabin in ay ku biirto midaasina waa ciqaabta arintii la xiriirtay kitaabka Qur'aanka Kariimka ee ka dhacday waddankeeda taasi oo waliba ogolaansho ay u siiyeen ninkan cunsuriga ah ee madaxa ka xisbiga midigta fog ee waddankaasi in uu kitaabka Qur'aanka u gubo dawladda turkiga waxa ay maalmihii la soo dhaaftay qaaday talaabooyin kala duwan oo diblomaasiyadeed oo arrimahaasi wax looga qabanayo xiriir kala duwan ayay la sameeyeen wadamada reer Yurub qaar ka mid ah reer galbeedka intaba sidoo kale tan waxay la xiriireen ururo caalami ah oo ay ka mid tahay jamciyada qurumaha ka dhaxeysa ururka midowga Yurub iyo sidoo kale to waxay NATO oo ay dhamaan kala hadlayeen arrimaha noocan oo kale ta in aysan iyagu marnaba u dulqaadan karin cid muslima oo u dulqaadan karto oo damiir lana aysan jirin wali waxa wadamada qaar kood ka sii socda dibad baxyada looga soo horjeedo gubista kitaabka Qur'aanka Kariimka ee Denmark iyo Sweden ay ku dhaqaaqeen arintaasi oo dunida Islaamka si weyn looga dareeb Finland waxay ka mid noqonaysaa hadda wixii ka dambeeya sida nidaamkeeda ku qoran wadamada aan laga ogolaan karin in dhibaato lagu sameeyo kitaabka Qur'aanka Kariimka markii ay sameeyeen falalkan ama talaabooyinka kala duwan wadamada Islaamku qaadeen dadka qaar baa waxay lahaayeen waa guul soo hoyatay oo arintani kitaabka ku sii hormari doon dadka qaar baa waxay leeyihiin durba talaabooyinka noocaasi ahaa waa ay soo baxeen marka la fiiriyo talaabada ay Finland qaaday oo wadankeeda arintaasi ka mamnuucaysa wadamo kale oo reer Yurub oo dana kala duwan kale wadanka Turkiga iyo NATO amaba wadamada Islaamka ayaa laga yaabaa in dunida Islaamku ay ku xujeeyso in ay arintaasi sharci darro ka dhigan waxaana dhaqan geli doonta amaba dad badani hadda ay saadaalinayaan oo u dhundulela arrimaha dhadhaaqyada caalamka inay suurtagal tahay in ay hirgashaba in kitaabka Qur'aanka Kariimka wadamada reer galbeedka iyo reer Yurub mamnuuc laga dhigo in la gubo taasi oo noqonaysa guul weyn oo muslimiinta u soo hoyatay waxaana garwadeenkeeda ama guusheeda yeelan doona madaxweynaha wadanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan inkasta oo culays uu saaran yahay dhinaca doorashooyinka oo ay doorasho ku soo wajahan tahay isbahaysi xoog badan oo xisbiyada mucaaradka wadankiisana uu la tartamayo mar kale ayaa warbixintaasi ka hadli doonaa waad mahadsantiin.